maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka mudug ee maamulka galmudug ayaa xukun dil toogasho ah ku riday haweeney kol hore la horgeeyey maxkamadda, laguna eedeeyey dil horey ay ugu geysatay haweeney kale. Xeerilaaliyaha maxkamadda qaybta gobolka mudug ayaa soo jeediyey eedda loo haystay eedaysane Qadar Jaamac Maxamed. Xeerilaaliyaha guud ee galmudug soo jeedinaya eed lid ku ah eedaysane Qadar Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur 45 sano jir ah ku dhalatay mudug deggan Bitaale. Eedaysana waxaa lagu ku soo eedeynay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 2-aad 2022 abaar saacaduna ku beegnay 8-dii maalinimo waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiiba Cabdile Qeyre 40 sano jir ah ku dhalatay mudug deganeyd Bitaale falkaas oo ka dhacay mudug gaar ahaan Bitaale. Eedaysanuhu wuxuu falkaas u geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47. Difaacayaasha eedaysanaha kadib gudoomiyaha maxkamadda qaybta gobolka mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Qadar Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur 45 sano jir ah ku dhalatay mudug deggan Bitaale. Maxkamaddu markay dhageysatay eeda uu soo jeediyey xaafiiska xeerilaaliyaha guud ee galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faadumo Cali Salaad Maxamed ina Xabiiba Cabdulle Qeyre 40 jir ahayd ku dhalatay mudug deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedaysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47, maxkamaddu markay aragtay warqadda caddeynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida, maxkamaddu markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada kala ah xaafiiska xeerilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka galmudug iyo qareenka difaaca ee eedaysanaha, dooddeed kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Qadar Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur 45 sano jir ah ku dhalatay mudug deggan Bitaale ay tahay dembiila galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45-aad ee suuratul maa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee suuratul baqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka siraajul wahaaj ee matnul minhaaj bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Qadar Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur 45 sano jir ah ku dhalatay mudug deggan Bitaale dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad. Aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda, waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu dhameeyey. Zakariya Cusmaan Cabdi Zakariya, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.